بسم الله الرحمن الرحيم. معي هو أحمد محمد المين. كسود هذا يوتيوب قناة علمي أونلاين أكاديمي. بعد كتشرنا ولي أشردني تحناها قران كورس كني فاينانشال أكاونتينغ. وحين مرينا أن بوغاين تحرى عين واحد نقول اي نو حكا برانينو سو قادرينو وبوغا اكاونتين برينسيبلس ويغان كيميل كيسو جبتر كاين مرينا واحد جبتر كا قدام بايا كورس كا فينانشال اكاونتي وانكا جبتر 11 كارنت ليابيليتيز and payroll accounting. Maanta casharka aynu qaadanayno waa casharka 10aad chapterkeena current liabilities and payroll accounting. Chapter 11 waxaanu wuxuu qaybsamaa saddex section. Labada section ee hore accounting for current liabilities iyo contingent liabilities ka hore inuu soo horanay. Waxa ku jira waxa weeye payroll accounting. Ashirkan ashirkii ka horreeyay ayaynu bilownay payroll accounting-ka ashirkii 9aad kan maanta 10aadna isagaynu wadaynaa aan waxaanu ka warannay payroll iska sababta ay meesha u yimaadeen oo aynu ri madama ashuur badan dawladdu ka qaadaan shaqaalaha ashuurahaasi oo ay shirkaduhu ka sii qaadaan shaqaalahooda markay siinayaan mushaharka oo ay ka sii gooyaan ayaa waxaa la doonayaa marka dambe in dowladda ay u celiyaan. Marka waddamaduna waxaanu sharciyadoodu kala duwan yihiin. Sharciga aynu eegayna waxa weeye kii imika Mareykanka, daba buuggan Mareykanka lagu qoray, jaamacadaha Mareykankana lagu dhigo, inaguna aynan buugaa gaara lahayn Soomaalida. Inkastoo dowladdii hore Soomaaliya ay lahaan jirtay hab ay shaqaalaha uga goyso cashuuro maadaama hadda sistemkaas aanu jirin kulli kale aynu tusaale uga qaadanaynaa. Waxaynu ka warannay sida loo soo saaro payrollka, waxaanu sheegnay shaqaalaha inay regular time iyo overtime ku shaqeeyaan saacado joogta oo sharcigu ogol yahay, saacadaha shaqada caadiga, saacadaha dheeraadka iyaguna waxaanu sharciyan wax la yidhi iyaguna waxa weeye way ka badan yihiin saacaddii inta lagu qaadanayo. Marka shaqaalaha laba nooc ayaan kala saarnay, shaqaale labor ah oo iyagu xoogsata oo saacada ku shaqeynaya iyo administration ama maamulka. Waxaanu soo sheegnay qolada maamulka iyagu inaanay overtime lahayn, hadduu qofku maamul joogo saacado overtime ma jirayaan, isagu salary buu qaadanaya. Salarygaasi sanadkii ama bishii intii la doonaa lagu sheego. Laakiin shaqaalaha kale iyagu caadiga saasay sameynayaan. Waxaa kaloo jira waxyaalaha aan mushaharka ahayn oo ay shaqaaluhu qaataan, taasoo waxaanu ku sheegnay fringe benefits ama allowances bay shirkaduhu siiyaan. Masalan waxay siinayaan qof bay guri ka kirada guriga ka caawinayaan ama waxbarashay siinayaan oo jaamacadda laga bixinayaa ama gaadiid baa la siinayaa gaari uu shaqo tago. Waxyaalahaasi fringe benefits baa la yidhahdaa iyo bonuseska iyo kan aynu ku hadlayna marka waxweeye isagu waa kan cashuurta laga doonayo oo wage-ka ah salariga. Waxyaalaha kale cashuur lagama doonayo haddii qofkii waxweeye shaqaal ah la siiyo gaari ama cashuur ama laga bixiyo jaamacad cashuur laga qaadi maayo. Marka shaqaalaha caadiga ah sharciga ayaa wuxuu keenayaa ayuu dhigayaa inay shirkaduhu kasii gooyaan cashuuraadka. Cashuuraadka ay ka goynayaanna collecting agent bay u noqonayaan, ayay u noqonayaan dowladda. Aniguna dowladda loo celinayaa. Waxaanu yidhi qofka shaqaale ah gross baygiisa marka lasoo xisaabiyo saacadihii uu shaqeeyey shaqaystay
lacagtu helay breakanka waxaa lagu gooynayaa lacagaha fika taxes, federal income tax, state and city income taxes. Ashuuraha saa laga qaaday. Sidoo kale ashuuro waxa jira lacaga laga jiray qofka, laakiin voluntary ah oo qofku insurance ku jiro iyo pensionka iyo haduu ururada shaqaalaha ka mid yahay iyo waxyaalahaas. Waxyaalahaas isaga dan u ah. Sidoo kale jaalati hadday jirto samafal iyo waxa uu leeyiga gooyana kaasna waa laga jiraya. Laakiin waxyaalaha waxaan waa inuu qoraal ku keenaa. Qoraal ayaa laga qaadaya in laga jaro. Hadhuu haddii kale uu ku dacwoon karo qofka shaqaalihi. Waxaan ka warran markaa maxay tahay fika taxesku. Waa taxes loogu talagalay qofka shaqaalaha markuu retire garoobo, employment disability marka dhaawac ku yimaado naafo noqdo, iyo medical benefits caafimaadkiisa waxa. Marka haddii kale wadankastaaba gaar buu leeyahay cashuuruucdiisa iyo wixiisa. Mareykanka markaa waxyaalahaasaa jiraya, rate baa qofka laga jaraya. Sidoo kale income tax macaash baa qofka laga qaadaya mushaharkiisa. Income taxkaasi qofka sida shirkadaha oo kale ayaynu looga qaaday profit taxka ayaa qofkana wage-kiisa wixii uu shaqaysto income taxkaa laga qaadaya. Lacagahaasi marka waa lacagaha dowladdu goosanayso ee laga rabo inay shirkadu ururiyaan hadhowna oo ay aqoonsadaan marka ay ka jarayaan dowladdu inay lacagta ku yeelanayso, laakiin qofkii shaqaalaha baa laga jaraya waa nuuda. Other deductionskana waa idinka ka warranay casharkii hore, arrimaha aad uga warranay. Qofkii shaqaalaha markaa bal tusaalaha aynu soo qaadanay Michael Jordan, ninka gross earningskiisa waxaynu ka dhignay casharkii hore 552 oo haddaad duub ugu noqono payroll calculationkii. Marka aynu payrollka calculate gareynay, ninkaa intaasuu yeeshay 552 baasuu yeeshay. Qofkii 40 saacadood ayaa wiigii laga doonayay inuu shaqeeyo, kaayg mushaharka iyadoo ama wiijiska labadaba weeklina waa la bixin karaa, every 2 weeksna waa la bixin karaa. Marka bal wiiggaas qofkaa shaqaalihii 40 saacadood buu shaqeeyay, 40 saacadood buu shaqeeyay, laakiin 40 saacadood 40 baa ahaa kuwii sharciga regularkaa 8 saacadood ahaa. Shan cashuur mis 8 saacadooda 40-kaas. Overtimekana waa saacadii dheeraadka ee qofkaas shaqeeyay. Marka rate-ka lagu dhufanayo inuu ahayn waa kala duwan, midna 2,000 midna waa 18. Kaa waxa way overtimeka 1.5 of this baa lagu dhufanayaa. Qaarkoodna shirkadaha double baa looga dhigaa. Waxa weeye 12 times 12 = 24 buu qaadanaya ayaa lagu dhufanayaa saacadii dheeraadka ee shaqeeyay. Marka qofkaa shaqaalaha baynu tusaale soo qaadanay. Sidaas marka loogu soo saariya net baygiisi, net bayga intuu qaadanayo. Academy waa shirkadii magaceedii determines net bay, waxay ku soo saaraysaa net bay by subtracting payroll deductions. Payroll deductions waxa laga guuriyaa from gross earnings. Marka sida hal sawirkan noogu muuqato kan way. Gross earnings ku waa qofka 552. Payroll deductions maxaa laga jiraa qofkii? Fika taxes. Kula reedid way kala duwayeen, reed baa lagu dhufay. Federal income tax, state income tax, united fund. Marka intaas cashuurahaas waa taxes iyo tax. Tax waxa weeye waa compulsory payment to the government ayaa la leeyahay hadii kuul. Iyo waxa weeye mar qofka toos wax ugu soo noqon maayaa, laakiin waxa weeye waa cashuuraha dawladdu ay ku dhisan tahay. United Fund iyo Union Dues kaal intaan waa garanaynaa, waxa weeye waa meel ciddii kale ee lacag ugu jara ee ay waa in qoraal bixiyaa qofka shaqaalihii. Laga jari maayo lacag ilaa uu qoraal bixiyo. Kuwa ayaga qoraal loogama baahna waa cashuuro kama murmi karo, laakiin kuwan uu ka murmi karaa. Marka labadaasba isaga amarka bixiyay iyaga gooyay intaa. Totalka marka income taxka laftigoodna waxay reedadku ay kala duwayeen qofkii shaqaalaha, hadday dependents ay jiraan wax laga yaabaa inay ka duwanaato, iyo qofkii scapulada ay aan xaas lahayn, caruurtii iyo xaasay ku xidhaanaysaa iyo dadka dependent ku ah. Intaasa marka la ka go'day 119.2 almost waa lacag 21% ama 21% ama 22% meelaasi noqonaysa. Qofkii waxa uu su'aalay net bayga uu qaadanayo waa 432. Okay, assume that Michael Jordan's wages for each week during the year are 552. Waxaad ka soo qaadaa ninkaas la yiraahdo Michael Jordan, mushaharkiisa weekii inuu waa 552. Total wages for the year sanadkii intaasuu noqonayaa. Thus all Jordan's wages are subjected to fika taxes during the year. Sanadka oo dhan fika taxes way ka go'aysaa. In comparison, let's assume that Jordan department head
had earns 2000 per week misalkan kasoo qaad marka in barbar dhigno ninka marka sanadkii intaas uu noqdo 28000 markii la soo wadagay haddii in kasoo qaadano Jordan's department head cidda madaxda ka ah xafiiska ninkaas uu ka shaqeynayo wuxuu qaadinayaa kasoo qaad weekly $2000 uu qaadinayaa sanadkii wuxuu qaadinayaa 104,000 for the year since we assume that only the first 100,000 is subject to vica tax the maximum vica withholding is on the department head is earnings would be $8,000 dhiga marka isaga vica tax ka laga qaadaya waxay noqonaysaa marka marka sharciyadii baan idin wadamada way kala duway oo sharciga mareykanka wuxuu dhigaya in qofkaasi 104,000 qaaday we assume that only the first 100,000 boqolka kun ee u horeeya ee mushaharkiisa qofka ayuu ba fikir tax laga qaadaya ladbiins haduu mala boqol kun wixii ka bata inaan laga qaaday ana boqol kun baa laga qaadaya markasta haday ka bataan hatta boqol kun haday ka bataan halka 104,000 boqolka kun baa laga qaadi doonaa uu fikir tax oo 8% yahay like we could do in wadamadu qofkii waa la eegayaa laftigiisa de waxa la eegayaa moralkiisa iyo waxa soo dhama la eegayaa in saasay noqon sabarka in allahumma salli ala muhammad recording the payroll hadaba sida loo record gareynayo ayaa very important recording the payroll involves maintaining payroll department records recognizing payroll expenses and liabilities and recording payment of payroll inta soo dhama jiraysa waxyaalaha la record gareynayo shaqaalaha mushaharkooda la xiriiraya waxa kamid ah marka payroll department wuxuu record gareynayaa payroll expenses key liability key waxa soo dhinaysa soo saaray department ka dhanba ka shaqeynaya maintaining payroll department records sadaba sida loo maintain gareynayo to comply with the state and federal laws si loo dabaqo sharciyada gobolka iyo dawladda federaalkaaba employer shirkadda must keep way ururisa cumulative record ururaya of each employee's gross earnings qof kasta oo shaqaala gross earnings kiisi sida ninka Michael Jordan oo 552 buu qaadinay deduction is wixii laga gooyay and net pay during the year iyo sanadkii saafiga muxuu qaatay waxaas dhanba la ururinaya iyadoo shirkadu weekly earnings sanadkii dhanba la ururinayo way dowladda sanad wax ku qaadanaysa The record that provides this information is the employee earnings record. Record ka ka inuu sheegiya macluumaadka ayna siinay waxa la yiraahdo employee earnings record. Page kaas ay ku taala shows Michael Jordan marka ka waan arki doonaa hadii la ka dhigo. And sidoo kale in addition to employee earnings records marka laga tago employee earnings records ka many companies find it useful. Shirkada badan baa waxay u arkaan inay fiican tahay haboon tahay in la diyaariyo waxaa la yiraahdaa payroll register inay diyaariyaan this record accumulates snow who sheegay the gross earnings deductions and net pay by employee for each pay period kaas sanadkii buu ahaa kana waxa weey pay period markasta wax la bixinay weekly ama monthly ama every 2 weeks isna page kaas ku yala labadooda eegina marka kan record kana waxa weey employee earnings record qof kasta oo shaqaala oo ka mid ah shirkadda rekordkaas loo sameeyay oo laga rabaa sharciyan in qofka shirkadu ay sameeyso halka wadiga ku arkaya shirkadda magaceedu yahay Academy Company Employee Earnings Record for the year 2012 waa sanad dhan weyn nimkiisu waa Michael Jordan adreskiisu waa kan telefoonkiisu iyo wixiisu waa kuwa social security numberkiisa lambarka uu dawladda uu rekord gelisay identity-giisa lagu aqoonsanayo lacagaha uu ku bixinayo waa ka date of birth-kiisu markuu dhashay date employee shaqaala shirkadda markii laga shaqaaleysiiyay sex male iyo female ku yahay single inuu yahay iyo married inuu yahay oo ka labadaas intaas macluumaadka soo dhanba la ururinayo oo dawladda loo gudbinayo dibadda wax la qorayaa wax la qorayaa sanadkii period ending ay ku dhamaanaysay kaasi marka waxa weeye mesela waa bishii January recordkeedii totalkii saacadii uu shaqeeyay regularkii iyo overtimekii oo la kala saaray totalkiisi lacagtii uu helay ninkaasi bisha cumulative lacagtaasi
ururaysa lacagtaas cumulative-ka waad garanaysaa 516 buu toddobaadkii u horeeyay shaqaystay, toddobaadkii labaadna 552 kale ayuu shaqaystay. Kii hore markaa u geysmaya kun iyo intaas isku noqdeen, marka kaaya kaawa marka la isu geeyo cumulative-ku waa kaa weyn. Then period-kii saddexaad ama wiigii saddexaadna intaasuu helay oo loogu daraya, wiigii afraad intaasuu helay waa loogu daray, totalkii intaasuu ninkaasu helay. Calaa kulli xaal, halkan waa inagaa sheegnay waxaweye total hours-kii uu shaqeeyey, regular iyo overtime-na waa la kala saaray. Fika taxki marka shirkadu kooriska shirka lagu dhufanayo cashuurta way taqaanaa, bil kasta intii fika tax laga qaaday laga gooyey 41.2842 saasaa loo qoraya totalkii intaasoo noqday. Federal income tax, state income tax, united fund, union dues, totalkii ninkaa laga jaray waa kaa. Netkii usoo hadhayna bil kasta waa kaa. Check nambarkaasi waa lacagtii jeegii la siiyey, lacagtan marka la siinayo check baa la siinayaa oo kaga qaadanaya banka. Rikoorkaasaa markaa la ururinaya, la xafidaya. Marka qofki soo shaqaalay hadday 100,000 oo shaqaalay ka shaqeynayaan, iyo hadday i ka badayn, iyo hadday ka riyiriima, rikoorkaasi laga sameynayo dowladdu ka rabtaa sharci. Dhinacan kalena waxaweye waxaweye tana payroll registerkii waa in wax shirkadu sanay sameeyaan iyaguna laftigoodu, oo toddobaad kasta registerkaasaa la wada gelinayaa. Marka halkan waa shaqaaliye oo dhan employee, waa hebel, waa kaa ninkii imika aynu wixiisa sheegaynay Jordan Michael waa kaa. Marka wiigii ku dhammaaday January weeye, shaqaalaha bishii lalama sugo mushaarka, waxa la iska siiyaa weekly baa la iska siinayaa ama every 2 weeks. Way total hours-kii ninkastaa shaqeeyey ayaa wiigaa u dambeeyey la qorayaa. Marka kan waxa waa overall, waa ka hor individual buu ahaa, waa shaqsi buu ahaa kaasi, qof kali buu ahaa kaasi. Lakin this one waa shaqaalihii oo dhan, shaqaalihii oo dhan weeye, shaqaalihii oo dhan wiigaas ay shaqeeyeen u dambeeyey January. Lacagihii ay shaqaysteen oo regular-ka ahaa, overtime-kii, total-kii, gross-kii, fikir-tikskii laga qaaday, federal income, state income, union dues. Marka union dues-ka iminka labadanu baa, saddexaasun baa union dues laga jaray. Qasab maha qofkasa laga jaray, waxaan isagaa laga doonayaa inuu bixiyo. Marka shaqaalihii baa saa loo wada qoraya calaa kulli xaal. Net baygoodu waa kaa, check number iska la siiyo kaa, account debited salary and wage expense. Account la debit gareeyo waa kaa, account debited. This is paid, waa cash ku ka baxaya intaas. Cash-keeni intaas ka baxaya 11,400. Laakiin ogow, shaqaaluhu maxay shaqaysteen? Shaqaaluhu waxay shaqaysteen 17,000 oo dollar bay shaqaysteen. Laakiin iyo 12,000 baa la siiyey. Marka total election-ka laga jaray waa intan. Sida loogu jarayna waa waxwe, intaasoo account baa la furiyaa. Fika tax payable, federal income tax payable, statement income, state income tax payable, united fund, waxaasoo dhan waa payables bay wada noqonayaan, waa liability. Laakiin qofkii shaqaalaha baa lacagtiisii grosskiisii grosskaasaa laga jaray. Intaasuna waa netkii la bixiyey weeye. Marka netkaa la bixiyeyna cashku ka baxayaa, laakiin wages expenses-ka totalkoodu waa 17,220 oo waa kaa weeye 17,220. Marka inta dowladda loo xarinaya iyo hay-adihii la yirsiyey. Recording payroll expense and liabilities the record garanay waa kaa, salaries and wage expense, lacagtii totalkii gross earnings-kii oo dhan baa lagu sameynayaa oo liability expenses noqonaya. Inta kalena waa kan fikir tax payable, federal income tax payable, state income tax payable, united fund payable, union due payable. Inta payables-kaas oo dhan waa liability, waa current liability. Taa u dambeysa salaries and wages payable, waxa weeye shaqaalihii shaqaalkoodii weeye ay netkii ay leeyihiin ee ay tahay in la siiyo. Marka intaasuu noqonaya, marka shaqaalihiin intaasay shaqaysteen, intaa waa laga jarayaa oo dowladdu haynaysaa oo collecting agent badu tahay iyo cidi kale hay'ada. Intaasuna waa netkii qofka shaqaalihii nagu lahaa. Marka intaasuna waa current liabilities, all these are current liabilities weeye. Recording payment hadaba lacagta sidee loo bixinaya? Lacagta bixinteedina waa tan, qofkii waxa weeye checkkaas la siinaya Michael Jordan waa hadii jeeg isticmaashay shirkadu saasaa la qoraya. Iminka shirkadaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo meelahaasoo dhan, iminka waxaa jira saadka iyo iidaha payroll baa jira, oo xataa qofkii hadii laga qoro uu ogol yahay saadkiisa loogu shubo, laakiin waraaq laga helo inuu artaa ogol yahay saadkiisa ayaa taleefankiisa loogu shubayaa nambarka every month. Halkaa jeega la qorayo
marka hawshu waa aad bay uga sii fududay marka intii hore shirkado badan baa markaa isticmaala habka lacagta saadka iyo dahabka payrollkooda isticmaalaya waa aad baa uga fudud waana rekord weye oo rekord hadhow xaliya weye marka inta dambe waa tafaasiishii ku qoray waa check for jerkiisii waa inta dambe ku taala check intaas unbaa qofka loo jaraya halkaa yara ay dash dash ku taala waa inta intuu qaadanay intana waa check xaggiisii dambe oo waxa ku qoran voucherkii detailkiisii cidda la siiyey sababta loo siiyey waxaas dhan wayb lacagta marka hadaba la bixiyo aynu shaqaalihii jeegaga loo qoro maxaa la sameynayaa waxaa la dhibitgelin doonaa salary and wages pay waka salaries and wages pay totalkii waa netkii ay nagu lahaayeen cashka ay shaqaalu qaateen oo jeegagan loo jarayna waa intaa lacagii kale dowladdu nagu lahayd markay soo doonatay ciddii kalena saasuma ayagana loo sii doona marka iminka salaries and wages payable waynu dhibit karana because we have paid this liability okay waxyaalaha kale iyaguna jira runtii cashuuraas waa qofkii shaqaalay wixii laga jaray wadamadu sharciyadooda kala duwan bari maraykanka waxaa ka mid a shirkadda laftigeeduna cashuuraha uu bixiyay qofka shaqaalihii in leeg baa laga qaadaya iyagana qof kasta oo shaqaala ah intaa uu bixiyay in leeg bay dowladdan ay shirkadiina bixinaysaa oo cashuura oo qofka ay ka bixinaysaa payroll tax expenses for business resulting from three taxes that government agencies levy on employers payroll tax waa payroll tax expense mushaharkii aynu bixinay ka sokow shirkaddu ay bixisay shaqaalaha siisay ka sokow waxaa jira wax lahaa payroll tax expense baa jiraya oo shirkaddu ay bixinayso waxaa kamid a fika taxki waxaa federal unemployment tax baa kamid waxaa kamid state unemployment tax these taxes plus such items as verifications and pensions are collectively referred to as fringe benefits sida waxyaalaha kale oo dhan la yidhaha fringe benefitka aynu halkaa kusoo sheegnay oo dhan intaasoo dhan baa shirkadiina laga rabaa as indicated earlier the cost of fringe benefits is in many countries substantial mararka qaarkood fringe benefitkaasu aad u badan yahay shirkadaha qaarkood marka cala kulli xaal shirkadihii laftigoodina waxay ku darayaan kasaku qofkaa shaqaalaha lacagta uu bixiyey payrollkii ka bixiyay mushaarkiisa iyagana waxaa laga rabaa qof kusoo shaqaalaha lacagta inay ku daraan oo contribute gareeyaan kuwaasin markaa eegi doonaa marka waa kan company based wages kambaniga laftigiisiina lacag buu bixinayaa wuxuu bixinayaa federal unemployment tax fika taxes state unemployment tax cashuurahaasa laga qaadaya isagana shirkadda laftigeedii marka payrollka ay bixisay shirkaddu ay mushaarka ay siisay shaqaalaha mooye cashuur bay ka bixinaysaa iyaduna intaa qofka shaqaalihii bixiyey waxyaala la mida masalan fika tax iyo state unemployment tax iyo intaasoo dhan way bixinaysaa marka sharciyadiina waa kala duwan yihiin qofka xisaabiyaha waxaa la doonaya inuu barto marka sharciyada cashuuraha ku saabsan waayo isaga had iyo goor xisaabaadka u baahan okay marka waxa weeye shirkaddii iminka aynu aragnay xisaabaadkeedii waxa weeye lacagta ay iyaduna cashuurta ka bixisay iyada lagu leeyahay iyada shaqsiyan baa loogu leeyahay iyaduna waxay sidan rekord garanaysa waxay odhanaysaa payroll tax expense marka payroll tax expense waa expense shirkaddu ay qabto kharash ay qabto weeye kii hore maa kan waa ka duwan marka intaasay bixisay shaqaalihii masalan kasoo qaad waxay u kala bixinaysaa fika tax payable federal unemployment tax payable state unemployment intaasoo lacag ah shirkadaa laga doonaya marka shirkada kharashaadkeedu ku biirayaa mushaharkii waxa dheer intaas ayaa dheeraanaysa oo iyadana laga rabaa inay bixiso saasay noqonaysaa cashirkeeni marka insha allah halkaas aynu kusoo gabagaboobaya payroll taxes ama payroll accounting keeni marka waa in sidaa loola socdaa chapterkeeni marka waanu soo gabagabeynay loolan jiray chapter 11 sidaad sheegeen waxa weeye wadamadu way kala duwan yihiin waana wadan kasta sharciyiisa aad barta hadduu qofka xisaabiyahay waanu aada ula socdaa waxyaalaha cashuuraha oo dhan sida loo bixiyey sidii waajibisa xataa waxaan koors bay kale leeyihiin kala duwan oo baarlamaankoodii waa sharci oo baarlamaankooda ansixiyey allahuma salli calaa maxamed marka chapterkeeni waan soo gabagabeynay chapter 11 insha allah waxa kaloo oo chapter 11-ka gabagabeyntiisa inoo raacaa waxaanu dhammaynay koorskii loodhan jiray financial accounting 1-ka marka insha allah waxaan jecelahay waxaan kusoo khatimi doonaa cashar xiiso dambe oo cashar dambe aan kusoo khatimi doonaa wixii aan kusoo baranay iyo waxaanu baran doonaa haddii ilaahay ka dhigo koorska dambe eesna financial accounting 2-ka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh